xogayaha dowladda hoose ee degmada burco maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada burco ayaa waxau ganacsatada gobolka tagdheer ugu baaqay inay kala shaqeeyaan ilaalinta tayada alaabta kala duwan ee soo gelaysa gudaha magaalada burco. Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada burco waxau digniin u diray dadka soo geliya alaabta dhacday gudaha xarunta gobolka tagdheer oo sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan dadkaasi. Had iyo jeer soo noqnoqda oo annaguna in badan aanu dadka uga sheegnay ashyaada dhacda. Dowladda hoose waxay leedahay shaqaale la yidhaah hygiene oo dareeskooda uniformkoodii sita oo subax iyo habeenba shaqeeya. Waxaanu dadweynahana sida qaalibka aanu u sheegnaa oo had iyo jeer aanu ku celcelinaa, muwaadin marka hore sheygu marka dhacistiisu taagan tahay, haddaad stook haysato, haddaad bakhaar haysato, haddii ay tukaan macdaara tahay, hadday farmasi tahay, noocay doontaba ha ahaato, shaygaasi markuu dhaco, markuu dhacistiisu taagan tahay, muwaadiniinta waxaan ugu celcelinaynaa oo aan ku wacyigelinaynaa inay dowladda hoose keenaan. Annaguna waxaanu ka ballan qaadaynaa in aanu qofka muwaadinka ah had iyo jeer duruufihiisa iyo dantiisa gaarka iyo ta guudba kala socno oo la shaqayno, maadaama uu qofkiisa soo xilqaamo oo shay dhacay Ilaahayna uu ka baqo, shay dhacay uuna soo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu soo uga digaynaa ninka qofka muwaadinka ah ee shay dhacay noocu doono ha ahaado, haday tahay kuwa bakhaarleyda ee iibinaya bagaashka, hadday tahay farmasiyada, hadday tahay kuwa wholesalerka, hadday tahay dukaamada iyo bibitooyinka, qof kastoo muwaadina waxa ku waajiba shaygu hadduu dhaco in uu soo gaarsiiyo dowladda hoose. Systemka runtii annagu aanu ku shaqaynaa waxa weeye inaan muwaadiniinta horta ku wacyigelino. Haddii se qofku taa samayn waayo, waxaa imanaysa xarigii ganaxba uu imanaya, sababtu tahay caafimaadka bilaadanku waa shay aad u qaali ah. Waxaanu leenahay system shaqaalaha dowladda hoose haddaan nahay ku wacyigeliya dadka muwaadiniinta ganacsatada intaanu sheegu dhicinay soo sheegaan. Warne Maxamed Cabdi, Badcast 24 TV, magaalada Burco.